kordhi wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degalkasta. Barnaamijkeenana qaybta labaad wararka kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka ayaa farriin kulan u diray axmed madoobe iyo dane. Somalilan waxay ka jawaabtay hanjabaadii culus ee dowladda federaalka u dartay Taiwan. Pakistan ayaa ku dhawaaqday inuusan damiirkeedu siin doonin inay aqbasho Israa'iil, farriin kulanna u dirtay dalalka carbeed ururka iskaashiga Islaamka oo noqday urur gacanta ugu jira Sacuudiga iyo Imaaraadka, kana aamusay qadiyadda heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Aan ku bilownay barnaamijkeenna, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka war waxay ka soo saareen shirka dhuusamareeb 3 waxay ugu baaqeen madaxda Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan, waxayna ka digeen in aan la aqbali doonin nooc kasta oo doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya. War qoraala ayay ku sheegeen in hoggaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhuusamareeb ay soo gaadhaan, islamarkaasna 15-kii bisha ay sheegeen inay ka qayb galaan shirkaas. Waxaana beesha caalamku warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa bilowga hawsha guddiga farsamada ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorashada ee laysugu tanaasulayo oo laysku afkarto si madaxdu ay uga baaraandegaan qorshaha doorashada. Beesha caalamku waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada federaalka in ay weli ay u furan tahay inay ku biiraan si toos ah oo ay xidhiirkooda ay wanaajiyaan shirka dhuusamareeb laguna xaliyo arrimaha ka taagan khilaafaadka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay dhammaan madaxdu inay ka qayb galaan shirka madaxda si loo sii wado geedisocodka dhisidda is-afkaradka iyo wadar la ogol yahay, loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaadho doorashada dalka ee ka dhici doonta 2020 iyo 2021. Waxay dhammaan madaxda ay xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo horumarka laga gaadho dhisidda dowladda Soomaaliya iyo ka soo bixidda ballamadii hore, ayay sheegeen beesha caalamku. Intaa waxay ku dareen in si kasay noqoto beesha caalamku ay ka digayaan in la isku dayo in la meel mariyo nooc doorasho oo aan raalli laga ahayn, iyadoo tan loo eegayo saaxiibadu waxay marka hore ku adkeynayaan isku day kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yaryar oo ka mid ah saamilayda, taas oo beesha caalamku ay ka digayso, waxayna sheegeen saaxiibadu waxay soo dhaweynayaan oo ay si weyn ula socdaan waxyaabaha soo kordhaya kulamada magaalada dhuusamareeb. Waxa ayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiinayo, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan taageero kasta codsiga dhammaan fududeynaya hirgelinta in la fududeeyo nidaamka doorashada. Qoraalkan ayaa si wada jir ah waxaa u soo saaray oo ku saxiixnaa dalalka Belgiumka, Britain, Denmark, Djibouti, Mareykanka, Faransiiska, Finland, Midowga Afrika, Amisom, Holland, Ireland, Ethiopia, Jarmalka, Japan, Kenya, Midowga Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda iyo ururka IGAD iyo qaramada midoobe sida lagu sheegay. Dhanka kale, barnaamijkan inta aynan ka bixin wararka Soomaalidana, bayaan ka soo baxay maamulka Soomaaliland ayaa looga hadlay war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo looga soo horjeeday xiriirka ay sameeyeen Taiwan iyo Soomaaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa bayaan ay soo saartay ka digtay in dowladda federaalku hanjabaadaheeda xiriirka ee ay sameynayso maamulka Soomaaliland. War saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Soomaaliland xorriyadeeda ay dib ula soo laabatay 1991 kadib xorriyaddii, islamarkaasna aysan aqbalaynin faragelin lagu sameeyo howlaheeda. Waxayna ku baaqday Soomaaliland in dowladda federaalku joojiso dhibaateynta ay ku hayso Soomaaliland, sida ay sheegtay. Bayaan ka soo baxay Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli war saxaafadeed shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku qornaa luqadda Ingiriiska si weyn loogu cambaareeyey dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Soomaaliland. Safaaradda ay kaga furatay dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagday heshiiska Taiwan iyo Soomaaliland ee horseeday in xiriirkaas ay ka furato safaarad. Dowladda federaalku ayaa sheegtay Soomaaliya waxay cambaareynaysaa isku dayga Taiwan ee ku xadgudbaya qaranimada Soomaaliya iyo sharafteeda dhuleed, isla markaasna difaaci doonto. Dhanka kale, barnaamijkeenan, dalka Pakistan ayaa noqday dalkii Islaamka ahaa ee ugu dambeeyey oo hanjabaad culus iyo hadal kulul ka soo saaray heshiiska dhex maray dalka Imaaraadka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale in uu yahay mid meel ka dhac u ah dadka reer Falastiin. Damiirkayagu marna ma ogolaan doono inaan aqbalo Israa'iil
oo mas'uul ka ah xasuuqa aadka u badan ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin ayuu yiri rais uu siiyay warbaahinta ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan. Ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan waxa uu si cad u sheegay in dawladdiisu aysan aqbali doonin Israa'il ilaa shacabka Falastiin ay haystaan dawlad gaar ah. Mowqifkeena waa cad yahay, waa wax aan aas-aaska Pakistan gundhiga u ah, waana waxa cadeynaya heshiiskii 1948 in aan la aqbali doonin Israa'il in Falastiin ay xuduudaheeda ay ku helaan wax ka madax bannaan xal laba dowladood, ayuu yiri waraysiga uu siiyey telefishinka dalka Pakistan ra'iisul wasaaraha Pakistan. Haddii aan aqbalno caadi ahaanshaha xidhiirka ka dhexeeya Israa'il, markaa waa inaan ka tanaasulnaa arrinta gobolka Kashmir, ayuu yiri dalka Pakistan. Hadalka kulul ee Pakistan ayaa yimid maalmo uun kadib markii Imaaraadka Carabtu uu yeeshay in xidhiir toos ah oo diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale uu la yeeshay Israa'il. Pakistan ayaa ka mid ah dalalka dhowrka ah ee sheegaya in baasaboorkeeda muwaadiniinteeda ay u safri karaan meel kasta oo adduunka ah marka laga reebo Israa'il. Imran Khan waxa uu yiri damiirkayagu marna ma aqbali doono inaan aqbalno Israa'il oo mas'uulka ah xasuuqa badan ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin waa mid la mid ah xasuuqa loo geysanayo gobolka Kashmir. Imaaraadku taariikh ahaan waxa uu ahaa isbahaysi muhiim u ah Islaamabad, waddankii saddexaad ee dalalka carbeed oo ay ku jirto Masar iyo Jordan oo aqoonsada Israa'il. Tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay boqortooyada Hindiya, Ingiriiska, hogaamiyaasha Pakistan ayaa si saxiixiyay waxay la dagaalameen dalka Hindiya Kashmir oo qayb ka mid ah gacanta ay ku hayso New Delhi. Isla waraysigan Khan waxa uu isku dayey inuu ka hortago warbixinada ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Pakistan xiriirka uu la leeyahay dalka Sacuudiga, taas oo indhayaashu qaarkood ay sheegeen inuusan si buuxda u taageerin Islaamabad. Maalmihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Pakistan waxa uu uga digay Riyadh in Islaamabad lagu qasbi karo inay fiiriso xulufadooda dalalka kale ee muhiimka ah, taas oo muuqata Qatar iyo Turkiga haddii ay taageeri waayaan qorshaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka inay isugu yimaadaan shir ay ku cambaaraynayaan dalka Hindiya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in warbaahinta ururka iskaashiga Islaamku ay ka cagajeedayaan arrinta gobolka Kashmir, wuxuuna sheegay in Pakistan ay diyaar u tahay inay qabato fadhi ka baxsan ururka iskaashiga Islaamka. Sacuudi Arabiya ayaa ah xulufadeena ugu muhiimsan, waynana caawiyaan wakhti kasta oo adag, ayuu yiri Khan. Dal kasta waxa uu leeyahay siyaasadiisa arrimaha dibadda, waxay leeyihiin siyaasad u gaara anaga ayaa ah mowqifkeena gobolka Kashmir. Haddaba iyada oo ay ka cabanayso dalka Pakistan ururka iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dhibaatooyinka aysan ka hadlayn ee dalalka Islaamka inaysan ku matelin oo ah urur gacanta u galay danaha dalka Sacuudiga, ku dhawaaqidii muranka dhaliyay ee Imaaraadka iyo Israa'il ayaa ah mid ay ka gaabsadeen ururka jaamacadda ama ururka iskaashiga Islaamka. Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 1945 si loo ilaaliyo madax banaanida carabta iyo madax banaanida dalalka Islaamka, halka sanadkii 1969 la aasaasay ururka iskaashiga Islaamka cod wada jira oo dunida Islaamka ah oo lagu doonayay in lagu ilaaliyo masaajidka Al-Aqsa ee ku yaal bariga Qudus. Labada urur midkoodna si kasta ha noqotee ma dareemin inay haystaan inay matalaan danaha dalalka Islaamka iyo qadiyadda Falastiin, loona aasaasay aqoonyahan reer Ingiriisa islamarkaana bare ka ah daraasaadka Islaamka ee jaamacadda Oxford ayaa yidhi waa shaqo socota wadamada xubnaha ka ah in ay dib u fiiriyaan waxa loo aasaasay, iyada oo Sacuudi Arabiya ay ka dambayso inta badan maalgelinta iyo martigelinta xarumaha la siiyo in xogyaha guud ee hadda jira uu yahay Sacuudi Arabiya oo uu dhashay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan xadidnaano xadidan oo ku saabsan waxa ururkani awood uu leeyahay. Telefishinka dalka Turkiga ee TR World ayaa isku dayaya in xiriirka ururka iskaashiga Islaamka iyagoo la hadlaya dhowr mas-uuliyiin oo ka tirsan ururkaasi dhammaantood waxay diideen inay ka bixiyaan wax faallo ah oo ku saabsan xiriirka dhexmara Imaaraadka iyo dalka Israa'il. Ururka iskaashiga Islaamka wuxuu ka kooban yahay 57 dowladood oo xubnaha ka ah oo ay wadaagaan in ka badan ilaa iyo 1.8 bilyan oo muslimiin ah oo loo horgeliyey inuu difaaco qadiyadaha Islaamka. Dowladda xubnaha ka ah ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa u hoggaansamayn awoodaha dhaqaale, isla markaasina ah mid matala oo keliya dhaqaalaha badan ee Sacuudiga ay ka hesho sharciga boqortooyada ee loo arko sharci ku saabsan qadiyadeeda dunida Islaamka. Waraaq ururka iskaashiga Islaamka uu ku leeyahay awood weyn
oo isu keenida wadamada islaamka si loo ilaaliyo dhibaatooyinka badan ee ku dhaca sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaana tan iyo markii bin salmaan uu noqday dhexal sugaha boqortooyada sacuudiga 2017-kii. su-aala xiriirta firfircoonida ururka iskaashiga islaamka ama jaamacadda carabta ayaa arkay hoos u dhac, islamarkaasna lagu cambaareeyey azani falanqeeyaha bariga dhexe. waxa uu sheegay marka loo eego jihaynta siyaasadda ee sacuudiga ee haatan uu hayo amiirka boqortooyada sacuudiga, ururka islaamka ma laha awood karti ah inuu ku sameeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo muhiima, iyadoo la ansixinayo dhowaan imaaraadku waxa uu carqaladeeyey iskudayga Pakistan ee ururka iskaashiga islaamka si ay uga baaraan degaan qorshaha Hindiya ee ah dhibaatada ay ku hayaan gobolka Kashmir. hay-adaha noocan oo kale ah haddii ay ka jawaabi waayaan baahiyaha muslimiinta ama qalalaasaha dadka muslimka ah ama Falastiin ama Shiinaha ama Kashmir ma metelaan dhammaanba dalalka islaamka, ayuu yidhi Asami. afhayeenka dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ee Yaban ayaa sidoo kale dhaleeceeyey aamusnaanta ururka iskaashiga islaamka iyo jaamacadda carabta islaamka iyo